garabsanayna meel kastoo soomaali joogtana waa la tegaynaa maxaadirada qorshaha iyaga imikaan baaraan degaynaa oo barida u dhigaynaa qoraal baanu ku samaynaynaa kulanti wanaagsan oo habboon bulshada soomaaliyeed ee nagu xidhan waa maanta iyo muuqaal xiise badan oo ka dul hoganaya fannaan hore maxamed siciid b k iminkana isu beddelay maxamed khayr maxamed siciid b k maxaa iska beddelay tan iyo intii dhowaan uu shaaciyey inuu gebi ahaanba ka baxay fankii iyo suugaantii oo uu ka huleelay qabow anigoo lacag haysta baan fakarayay oo fanka ku jira laakiin diintaadu wax adoo ku jira adigoo aan waxba haysan aanad fakarin cadhoonayna maxamed siciid b k sidee dareenkiisu u noqday markii xalayto uu muxaadara ku qabtay isaga iyo saaxiibkii ama mataankiisa ay ku bahoobeen faafinta diinta waa axmed khayre hutel guuleed oo uu berigii hore ku qaban jiray showyo ballaadhan oo kumanaan reer hargeysaana ay ka soo qaybgeli jireen iyagoo dheega dheega isu taari jiray heesihiisa jacaylkaana ku reexaysan jiray balse xalayto ay ku raaxaysanayeen muxaadirooyinkiisa iyo waanadiisaba duwanyihiino muusig horta marka muusigga la shidi jiray dadku way ma garanaysaa laakiin markay fadhiyaan bay fiicantahay hadba waa sbiikarkaad isticmaalayso waa inuu gaadho dadka maasha allah marka sidanaa fiican iskuma dhowa xasan galaydhow maxamed b k ma laga yaabaa inuu ku soo noqdo fankii iyo suugaanta mar kale oo heesihii jacaylkaa uu ka qacsiiyo horta dee saarku hadduu qiimo lahaan waan iska soo reebay kowdi si kastaba aanu soo reebay 15kii baan fanka soo nacay ee darajana waxaad ku garan kartaa waa la qiimeeyaa qof sidoo kale waa maxay hadallada kulul ee maxamed b k iyo saaxiibkii yuusuf shaacir ay isku hurgufeen xalayto goobtii maxaadirooyinka laga jeedinayay waa hutel guuleede qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan oo maxamed siciid b kna afkiisa ah ka maqli doontaan barnaamij daadiyuuna waa anigoo daakir saalax askara fadlan haddii kanalka aad ku cusub tahay sabskaraib muuqaalkanna marka uu ku soo gaadho sii sheer garee oo bulshada soomaaliyeed ee kala gaadhsii gaalool samadaa jiro salkuna war horsanyay ayaan saba kula dhasho qabkayguma suuli karo samada calankaa kulanan ayaasan ka taagi kore adkay soo samir lahaw bilaha soonka i faray aynu ku bilowne maxamed siciid b k fannaan hore oo iminkana isu beddelay maxamed khayr waxaa iska beddelay wax weyn tan iyo intii uu ka baxay fankii iyo suugaanta oo uu ka huleelay waxaanu sheegay b k iminka inuu qaboobay qalbiga iyo niyadduba ay u degeen kuleelkii faraa badnaa iyo warwarkii ay ka be'een halkanaa qabow anigoo lacag haysta baan fakarayay oo fanka ku jira laakiin diintaadu wax adoo ku jira adigoo aan waxba haysan aanad fakarin cadhoonayna xasilooni dareemisa marka maxamed khayr iyo axmed khayr waa fannaaniintii hore iska casishay xilkii fankii iyo suugaanta ee ka hulleeshay daasadii iyo niinkadii la ciyaarayay ayaa xalayto waxay muxaadaro ku qabteen hutel guuleed oo ah meeshii maxamed b k uu ka duulun jiray fankiisa iyo suugaantiisa haddii hore aad ugu ogeyd maxamed b k oo ku qaban jiray hutel guuleed showyo balballaadhan oo kumanaan reer hargeysaa intay lacag soo qaataan ay tigidhadooda ku iibsadaan soona buux dhaafiyaan haddaba maxamed b k xalayta waxa uu ku qabtay maxaadaro aad u ballaadhan hutel guuleed b k waxa uu ka warramayaa sida dareenkiisu uu noqday markii xalayta uu tegay goobtii uu ka heesi jiray oo uu maxaadiro la tegay
كيبل تي فينا وماشي عن برشادة كبرانة بريغانو عين كاين عدنا وانقو هم بلينيا هدرنا خير كم بانو كفافنينا ما شاء الله وحانو أركا كي إيقو فرحاد بناينو وها مشرحيدو ويكلم مدينيين مركاد تدك واعي جلينس عنو دين توان برانيا سيدوكالي برشافة ربادنا الصوماليين أيا وحي كشكي سجيهم أما دلانتيد بأو هايستان إن محمد سعيد بيكي وكبا حيفان كي يسوغانتي أو وكهو الليلي حالك قارك لنا أي وقبان إن بيكي شكدي سعيد تهي برانكي أو فان كي يسوغانتا أو كسو نقون أيو هدبا بيكي أسولا سوالات كاس أي بلشادة صوماليين كوهفتين أيا وكتشوابي وحالو يري هرت الدستار كو هدو قيمة الهوان اسكسو الرابي كولي سيكستبا أنا صار ربي 15 كيمان فانك صنعي درجة أنا واحد كو جرن كرتا والله قيمة يا قف درجة فانك جاري مشرت إن أو مل مقام سره كجاري مشرت مركا مل لو ترتمنا معها إفي آخر منا كم في أنا حسن قلايرو واو در دحولة ذي سكجس وبحو خير كالي ده سيدو كالي هره هدادو مغلي شرتي محمد سعيد بيكي هذا الكما يقانو وأوكو مرقدا وركا هو رئيسك إلو ودلو دور كتور محمد سعيد بيكي فنان هري وإمي كان يسو بدلي محمد خير وحا هذا اللقو كلك دي أبوان يوسف شاعر أو أبوان كمد أبوان هذا الصومالي إيقابيا منسوني كناتريا حالك هذا اللدنا أن لقلب مريمبا أيا وحا وشاق أبوان كاسي inaanu hore fankii suugaanta ugu jirin aniga halka laba fanaan ku jiray oo hore oo aan ka baxay ama ku noqonayaana ee ma jiro oo hore shaqo uguma lahayn mana heesi jirin dadku abwaan bay yaqaanina fanaan deema yaqaanin xiriir aanu leenahay oo fanaaninta aanu lahayna deema jiro waligaa gabadh fanaanada ismaanaar waligaa nal ismaanaar marka maxamed bk oo hadalkii abwaanka تباقيا أولي بكم تكب حنيا كنا لقديا أي سجن وحاء يري أنا أعرف حتى كم شيء يوسف ويهرب يا بل مشي ساحل هو كل مرنا هو سبب يا مرنا هو بسبب تاع سكيني بس فلان تقول لي بيجي وقال لي ويش ما كا يعني كي رسالة لك تقولي يا زوجي هذا فلان كم شيء يا بيجي هذا sidoo kale maxamed bk fanaan hore oo iminkana isu beddelay maxamed khayr waxa uu sheegay fanka iyo suugaanta inuu ka gaadhay heerkii ugu sarreeyey ama fanaan ka gaadhi lahaa waxaa kale uu sheegay in fanka iyo suugaanta aanu lahayn wax faa'iido ah xitaa isagoo ka gaadhay heerkii ugu sarreysayba فانكو ميل قرح بدل موهاي أنا كريم هل كيف تسمي سنوك لكن لك سهل لبك شوغان أدو الله حالي شيرك بوجود جسبو بعد حالة سنتك ودي الله وكلمت وحن دوري يا سيشيل قوم قدل بيا أي قدر يا ما إنا نبوك أبرو هذا بس سؤال لسويدين يا واحد تهاي أما مدن إلا سويدية با مرهدي محمد بيكي وعود كيسا هلاسيقا مركا وكل قيش رهيسا شعيلكا اردنع والبقود عيا كل شفر بضان الصوماليين أي حدران شرين حاتون أي حدران شرتي هذا با تدكن كالي إيمك هيسا iyagoo jeedkoodu waa sidee maxaase u faa'iidaa qaabkan ay u heesayaan miyay heesayaan miyay sax saxaroonayaan baladuku iiga soo jawaaba anigu yaabaye sidoo kale waxaa jira
su'aalaad bulshada Soomaaliyeed toddobaadkii ugu dambeeyay ay isweydiinayeen oo ah Maxamed Saciid BK ma waxa uu noqonayaa wadaaddada tabliiqiga ee faafiya diinta maadaama uu dhowaan sheegay in isaga iyo saaxiibkii Axmed Khayr ay tegi doonaan deegaan kastoo Soomaali ay degto oo khayrka iyo wanaagga ay gaarsiin doonaan khayrkana ay faafin doonaan. Marka khayrkaasaan isla garabsanaynaa meel kastoo Soomaali joogtana waa la tegaynaa muxaadirada qorshaha iyaga iminkaanu baaraan degaynaa oo barida u dhigaynaa qoraal baanu ku samaynaynaa. Wuu inala joogay Axmed Diif dhul badan waan u raacaynaa uu ku kulmayaa. Mar haddii uu sidaa yidhi taa micnaheedu ma waxay tahay in loo qaadan karo inuu noqonayo wadaaddada tabliiqiga. Sidoo kale bulsho fara badan oo reer Soomaalilana ayaa iyaguna waxay isweydiinayaan talo Maxamed Saciid BK waa kale deegaan kasta waanu tegaynaa. Waa markii uu BK ku soo dhoweynayay Axmed Khayr ee ribootka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayuu hadalkaa ka yidhi. Talo ma waxa uu socdaa magaalada Muqdisho oo hore fanka iyo suugaanta aanu showba ugu soo qaban iminka ma maxaadirooyin ayuu ku soo qabanayaa. Maxamed Saciid BK waxa uu sheegay sidoo kale inaanu aqoontiisu ama aqoon ku filanba aanu lahayn, iminkana uu u guclaynayo sidii aqoontiisa diineed uu sare ugu soo qaadi lahaa, oo taa micnaheedu tahay iminka inuu diinta bartay, inuu diinta iminka dhiganayo sida qur'aanka iyo axaadiistaba. Sidoo kalena Maxamed Saciid BK waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Soomaalilan ama Soomaali meel kasta ay joogtaba uga tegay inay tahriibaan. Waxaan u sheegay inuu qurbaha soo arkay waa labadii jeer ee Ingiriiska tegaye, qurbana waxaan dhiigkar iyo istarays ahayn, aanay uga horrayn baasaboor keliyana aan waxba ku tarayn. Sidoo kalena Maxamed Saciid BK waxa uu sheegay oo weliba dhallinyarada kula taliyey inaanay hablaha kufsan balse ay guursadaan, isku soo wada duuduub. Maxamed Saciid BK waxa uu iminka u guclaynayaa sidii uu noqon lahaa ama uga mid noqon lahaa culimmada Soomaaliyeed oo uu diintaas u faafin lahaa. Haddii hore aad ugu ogeyd in BK shawyo qaban jiray, iminka waxa uu doonayaa inuu qabto goobo muxaadirooyinka lagu barto ama uu dhisaba, isku soo wada duuduub. Waxaa magaalada Hargeysa si weyn xalay looga dareemayay muxaadiradaas ay wada daadihinayeen fannaanii hore Axmed Khayr iyo Maxamed Khayr oo iminka isu kaashanaya dhanka khayrka, sidoo kalena ugu baaqaya asxaabtoodii hore ee ay ka soo huleeleen inay iyaguna ka soo daba tahriibaan. Allaylehe qofku khayrka Ilaahay la maago, Ilaahay xaqa ayuu tusaaye. Imise fannaan oo iyagoo daasadahooda garaacanaya maanta la dhintay fankiiyo suugaantii ayaynu wada ognahay. Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhige, aamiin dhee. Oo muuqaalkana sii sheergare fadlan. Haddii kanalkaad ku cusub tahay, subscribe saar, like tiyo kamatiguna waa muhiim, aragtidaadana ka soo dhiibo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.